dadka oo dhan ee shirkadda jooga waxay wada og yihiin in madaxu uusan jeclayn inuu wiishka dad kale la raaco laakiin gabadha cusub ee hadda timid waxba kama ogeyn arrintaas maalinteedii ugu horreysay ee shaqada waxay si degdeg ah ugu booday wiishka xitaa way isxakamayn weyday markay habisay madaxa markay naxdin ku soo saartay wiishka xitaa way isxakamayn weyday markay habisay madaxa markay naxdin ku soo saartay madaxa wiishka degdega dartiis ayay si kama ah ugu riixday dhulka xitaa kabo ayuu ka lumay dadkii oo dhan ayaa naxay oo dhinac walba u cararay iyada ayayna uga tageen inay madaxa si tartiib ah u caawiso si uu kaco madaxu wejigii ayuu ka xanaaqay waxba ma uusan dhihin wuuna isrogay oo iska baxay markay gabadhu miiskeedii shaqada ku noqotay kormeeruhii ayaa warqado badan ku tuuray wuxuu ku yidhi waa shaqo uu madaxu u xil saaray mana bixi karto shaqada ilaa ay dhammayso way yaabtay oo taagnayd laakiin door kale ma haysan ee waxay ku qasabnayn inay habeenkii soo jeedo si ay dadaal badan ugu dhammayso habeen dambe gabadhii oo daalan ayaa shirkadda ka soo baxday laakiin waxaa hortaagay koox burcad ah oo rabay inay afduubaan xilli ay xaaladdu xasaasi ahayd ayaa madaxu ku soo gaaray gaari qaali ah wuxuuna si degdeg ah u eriyey dadkii xumaa gabadhii isla markiiba kalsooni ayay heshay waxayna ka isbeddeshay qof xishood badan oo cabsanaya waxayna noqotay qof isweynayn oo xoog badani ka muuqdo madaxu si kalgacal leh ayuu guriga ugu geeyey markay gaariga ku jireen gabadhu way isxakamayn weyday waxayna gacanta u fidisay si ay boodhka uga tirtirto wejiga madaxa markuu arkay caawiyaha ayaa steerinka si kedis ah u leexiyey taas oo keentay in gabadhu ay ku dhacdo gacmaha madaxa madaxu wuu wareeray laakiin ma qarin karin dhoolla caddayntii wejigiisa waayo wuxuu aad u jeclaa gabadhan isdabamaray balse daacadda ah xitaa caawiyaha wuxuu siiyey mushahar 3 laab ah oo abaalmarin ah maalintii valentinka madaxu wuxuu si lama filaan ah u ogaaday in gabadhu ay ballan la leedahay qof kale isagoo dareemaya inuu qof kale ka horreeyo ayuu isla markiiba gabadhii weydiistay inay raacdo si uu hadiyada u iibsado gabadhu markii hore way diiday laakiin markuu madaxu u ballanqaaday gunno dhan 20,000 oo yuan ayay ballanteedii baajisay oo raacday suuqa gabadhu waxay si hami leh u eegaysay alaabta quruxda badan ee daaqadaha lagu soo bandhigay laakiin qiimaha ayay ka baqaysay madaxu wuxuu rabay inuu si aamusnaan ah ugu iibiyo laakiin waxaa hortaagay saaxiibkii hore ee gabadha oo ay raacaysay gabadh cusub oo lagu magacaabo mata waxay ku tidhi haddii aadan awoodin ha eegin waayo aad baad u faqiir tahay xilligaas saaxiibkii hore oo loo dalacsiiyey maareeye mashruuc ayaa istusayay gabadhii horteeda madaxu fariin keliya ayuu u diray caawiyaha wuxuuna isla markiiba gooyey dhammaan lacagihii iyo dhaqaalihii uu saaxiibkii hore helayay